banaanka inuu dagaal ka dhaco ballan waxaan idinku qaadayaa iyagoo boqol boqol isugu xidhoogan oo la hogaaminayana aragtaan isma hortaagi karaan kuma dagaalami karaan waxba kama aha meel bannaan dalkan waa lagu soo duulay si fog baa loogu soo duulay siyaasad baa ku soo duushay siyaasaddaa dalka ku soo duushay waa la qabanayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan maal t v dhammaantood gudiyo dibad meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato cidda inagu cusubna leegta sheerta subscribe-ka hanoo miina channelkana kor u qaada arrimaheennu maanta waxay ku saabsan yihiin xaaladaha dalku barta ay marayaan haddii eebba idankeeda leeyahay waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo go-aankii u dambeeyey dhiibay oo sheegay inay dagaal qaadayaan oo sheegay in ay gacanta ku soo dhigayaan nimanka la yidhaahdo huwan iyo maamulkoodaba wax beena maaha wax ciyaarana maaha ilaahay muxuu yidhi umaanaana burin dunida annagoo ciyaarayna inaanu ciyaar ciyaar umaanaana burin dunida dadka ilaahay ku abuuray dhulkanna in lagu ciyaaro looguma talagelin ummad maamul leh oo dhisan oo qaran ah oo degan oo maasha allah ku jirta inamada qoriga iyo afduubashada la soo galay ee qixiyey ee maatadoodii ku laayay cirka hadday galaan iyo dhulka hadday galaan ciidamadu waxay sheegeen inaanay ka hadhayn waxay faahfaahina waynu ku daraynaa horta ciidamada laftoodii oo hadlaya halkan aan idinka tuso hawshu way dhammaanaysaa dadka iyo dalka iyo dadka waxaanu sheegaya in hawshu dhammaanayso afjarano dagaalkana soo afjarano meel kastoo la taagan yahay aanu soo afjarano ciidanka qaranku wuxuu diyaar u yahay dagaal dagaal buu diyaar u yahay ciidanka qaranku waan garay waxaana laga qabanayaa jabahiibta nimanka la yidhaaha si toosan usoo qabanana iyagoo dhab baynu keenayna waan soo dhammaystirana soo afjarana hawsheedu saax mar haddaan nahay ciidanka qaranka meel kastoo ciidanka qaranku joogna waan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u diyaar garoobayaan dagaalka u diyaar garoobayaan ciidanka qaranka dhammaantii meel kastu joogu waan gar hana soo qabto cadowga gacantan kusoo qabanana kabtan cali oo saaka waxaan kuleeyahay halkan ciidanka qaranka waan ka salaamayaa ciidanku waa aada bay wacan yihiin barta salintaanu joognaa saaka halkaasaanu baabuurta ku yar diyaarinanaa waka assalaamu calaykum waa arkaysan baan umalaynayaa eeg adduunyada aynu ku noolahay yacni maaha ummadda xayawaanka dhirta maxaan kulay noolo kasta oo adduunyadan jooga ilaahay wuxuu faray mas-uul uga dhigay waa bini aadamka bini aadamku noolaha ifkan ku nool isaga ayaa ka wakiila bini aadamka laftiisuna isaga ayaa madax iyo mincho kala leh isagaa maamul iyo shacab iyo kala dambayn leh oo haddana bini aadamka laftiisa lagala sii xisaabtamayo maamulka markaa jira waxa weeyaan maamul dowlad qaran dhisan calan leh waxa baabiye ee soo dhex gala ee ku durduriya ee waxaan kuhi ummaddiisa ku ciyaara waa cadow waa jabhad cadow ah oo aan turaale lahayn gobolkaasoo wixii ka dhacay waa loogaa hadday ka dhaceenna dowladda Soomaaliland go-aankeedu meel buu ahaa go-aanka u yaallaa meel buu ahaa meeshaasi waxay ahayd in aan mar dambe la isku walaacin
gacan bir ah in lagu qabto nimanka halka soo galay ee gobolkii iyo shacabkiisiiba dhulka la simay. Wax allaale iyo wax laga weydiinayo dowladda Soomaaliland ma jirto. Waa bilxaqiiqa wey. Wax laga weydiinayo wixii halkaa ka dhacay ma ay jirto. Faroomee tusaad weynu taagnayn. Ciidanku tukarraq buu marayay. Wuu isku duubnaa reer hebel iyo reer hebel muu kala lahayn. Kuwa harti iyo kuwa samroon ciise isaaq maxaan ku dhahaa kish waa la isku jiray ummadda. Ciidanku wuu midaysnaa. Siyaasaddii Puntland ee ahayd inay laascaano difaac u noqoto garoowe iyo dhulbahantihii ay iyadu adeegsanaysay ee aan ahayn dhulbahanta Soomaaliland aan ahayn oo ay u badnaayeen Axmed Karaash iyo Ragu Watay ayaa waxay soo adeegsadeen cilmiga aftuubashada. Dabadna marka dadka laayeen Soomaaliland lagu eedeeyo waxay waddo oo waddaba xabad markay qaraxday shacabkiina way ka qaraxeen, maatadina way ka qaraxday, meesha wixii ka dhacay waynu ogeyn. Haddaba maanta go'aankii ugu dambeeyey ee meesha lagu kala qaatay waa dagaal. Nin diidana nin jeclaa kuwaas waxay ahaayeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxay sheegeen inay gacan kulul dagaal diyaar u yihiin. Waa la isu muuqdaa ood garadsoo maaha. Waxaan idiin hayaa in laga qaxay magaalada la yidhaahdo Gumeys, kuwii dhufaysada kaga jiray ciidanka sheeganayay inay hadda sii socdaan Yagoori. Waa bilxaqiiqa. Sababta ku kalifaysa inay ilaa Yagoori yaacaana waxa weeye, nimankani haddii aanay helin marka la kiciyo taara ay galaan oo hoga ka dhex qodan yihiin, oo haddii ay noqoto in bannaan la iska helo, bannaan haddii ay noqoto in la iska helo, wallaahi billaahi tallaahi anaa idinku dhaartay dee waaba idin goobjoog ahaanta ka dhacda. Hadda waxay dub ugu sii guranayaan inay laascaanood agtooda halkii in loo odhan jiray in Yagoori cadhootay bartii intay tagaan marka la kiciyana inay daari galaan. Ta dub ugu sii guranayaan waa taa. Haddaysan noqoto bannaanka inuu dagaal ka dhaco, ballan waxaan idinku qaadayaa iyagoo boqol boqol isugu xidhooguna la hogaaminaya inaad aragtaan. Mana xamili karaan, isma hortaagi karaan, kuma dagaalami karaan, waxba kama aha meel bannaan dagaal ka dhacaya. Indhihii nooshanana waa idin arki. Nimankaa huwanta sheegto madaxa sidaa leh oo leh waa lana qaltay. Way dhowdahay dagaalkana wuu bilaabmayaa guda iyo dabadba waa in looga diyaar garoobaa. Nin iskuusi karaa ma jiro, nin odhanaya waan ka hadhayaa ma jiro. Dagaalkaasi wuu dhacayaa, huwan baa lagaga saarayaa. Nin ma aha warkin dhulbahanta lagala dagaalamayo, ma lalama dagaalamayo dhulbahanta. Siciid hartina lalama dagaalamayo, warsingelina lalama dagaalamayo. Dalkan waa lagu soo duulay, si fog baa loogu soo duulay, siyaasad baa ku soo duushay, siyaasaddaa dalka ku soo duushay waa la qabanayaa. Qori kasta bartu ka soo dhacayaabaa la garanayaa, ama Jubbaland ka soo dhaca, ama Puntland ka soo dhaca, ama Jigjiga ka soo dhaca, ama Kilalka ka soo dhaca, ama qori waliba bartu ka soo dhacaya oo la garanayaa. La iskagana ma hadhayaba. Huwanna waddanka waa laga saarayaa, waa qasab. Ama Soomaaliland baa la waayaa, ama huwan baa la waayaa. Intaa markan halkaa ku dhaafo, waxaan idiin sheegayaa ciidankii beesha harti oo weliba u badan ciidamadii dhulbahantee qaybtii toddobaad ee ina cambaashe waa kuwan iyaguna ballan waxay ku qaadeen inaanay meel laba dhaafin. Waanay ogyihiin siyaasadda lagu qalday dadkooda iyo dalkoodaba. Way la socdaan ciidamada qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Suul. Way la socdaan siyaasadda ku dhacday dadkooda, siyaasadda ku dhacday dalkooda. Maxaan ku dhahday arrimaha aan qaban ee lagula kacay dadkooda waa kuwana dhegeysta. Nimanka halkaa ka soo hadlaya ugu dhintay tacsida ka hadlaya anagu maraykan maan uga dhimayna Soomaaliland u dhimanno adeeray. Waxaan kale raad bay wadaan qof aabahayadu ku jiro waan bayn maayo waa gowrac gowrac ina garaacalina
مراكم وحنا وانا قاني هكذا وكس كسمين وذو قيدن كلا دقالك قبار سمان كم ديمان حمود جراد بق بدلاني سمان لام بخاقة بدلنا يوصل كلام إيش سجل حتى دون سمان لام بسياسة الله هدو تور الله يلا ندورنا ما نفهم سنة أنت عقل جقبتها وانا جا لازم لو شيء ماي وكاو حاله وليه محمد نعصب كمان توبة الله وهدر وحنا ديارنا هني كلا هاول انت وانا جا ما حنش عدوه شيء سبلاك نبودي كوردي إيه إنا إذا ما أنا وضعنا شيء من قاصر إذا تيا أربعون الله قام ذا حوينا وحسنا وإحنا قل كنا جاي على مشينا ترتان كمان قدر ماذا هذا روح لقى بلعبه هو ذي با ملك سوت ولا هو كت الله ما قول ها طما بالهرا ها طما بو ولا ها طما لما ها طما لما صار ها تو نحن حول هرين بيت كتير كان قد قنوي مكولاه واشيرا يا إيه هاي قوي ما رد ما كروه أي بس أنا أضمن سنة يلا من حويني يلا من شنا يلا من تبي يلا من من دولة من عين تبلة أنت دم كدس كدن كوكبي شعبي يو مرودني مرغوي يو هذا بقى وأما قال يسون كوا سوى حي هاين عيدا ما دي قريب تتطبعات عيدا كقرن كتمريد الصومال لان وعيدا كا إن عم باشة وأنا قريب تتطبعات عيدا ما ذكرن كا تمريد الصومال لان وأما قال يسون هذا اللي دودي وعيداً أك ودد أك شعب كودي يما تدودي سيدا الله قالي ودد أك عدة قدوب توتكو مقانتاي ودد أك سياسة دكو شرطة ماشا ودد أك إن دفاع الله وقال لك يقره ولا أسعانك ودد أك إن آنا هلكم كتيرين دانو البهانتي يدن سعيد هرتي يدن ورسن قلتونا مدقونا إن لقال حاد دقال كاواحي هايد دقال كان قره وكسيدو واني يه إن الله رحل الله أسعانك إذا ماذا سيبالن باي قادين دار باي مرين ان وانا بالحقيقه دوسايت هاي بحويان مركن كل دافنو عيدان كا قيبتا تدوباد هالكا هورتو مدن سومالان مركو هوري وحبا مكالاها عيدان ماذا قرن كا جمهوريه سومالان قبيل مكالاها يعني وحا لو اورن كرو اما هرتي اما هبل اما سمرون ماها وعيدان قرن جمهوريه الصومال لو حيابا اي كوتاي عانكا اي ان لوو اقون وها كميدا ايدما قرنكا ان العنصر يديو ان ريره ريره لا غدغو ان والله وغدو كما جيرتا عيدان قرنكا دخيسا وهاس رير لا ما يقان عسكري قرن وا عسكري قرن امده الصومال لان وحن لاهاي كدايا ميريا وحا اسو مرينيسان اي ريريسن اي قبيا اليسن دولتنا وحا اوو ديمنا شعب يقدر كان لنا وحاولوا لي منا تطقوا ولا لو وضد ولا رشيم ملك سوي كذا مذو على السلسلة دي السقوة ذحرني قد ملك كريم ما أما سمرنا هذا مدار وضاد والله هو سلسلة سلسلة سقوة تحني هاي ملك على قبر مايو وحن ماشى كسر دانا واسياسة دلكو حد بولي دستور بولي هاي مامل بولي معارض بولي جوليال بولي شعب وقرطية بارلبانا هل يسكن رأسن يهي حدك جمهورية الصومالي لان إن لحلو وانا لحلو يا هدي اي كنتون كون كل من يسو وحرم يا تدك شعبك وحن لا يهي الصومالي لان وإن هاد او ديار قرودان دفاع قرنك وإن هاد او ديار قرودان حرين تدلك لغاق حرين يو هو وحل يلاهده او اه ووضو كلا كان كان او إساسو بيرسدي ووضاد دلي oo dalal shisheeye leh oo maxaan ku raahdaale baan ku uri Ethiopia in qaar ka soo jeeda qaar ka soo jeeda Kenya qaar ka soo jeeda maxaan ku raah intubo way ku jiraan magaca lagu gabanayaan waa magaca Saciid Harti meesha marimaayo huwan baala yiraahdaa cid walba way leeyin waa lala dagaalamaya waa laga xoreynaya dalka dadka dalka leena waa Somalilander wayna ku soo noqonayaan magaaladooda wayna ku noolaanayaan si xora عيدا ما ظهرتي هدي لا أوران لها هدوتو وحلالة دقالة ما يارير كو هالكا دارت كمرية مكان مغليس وعيدا كي هارتي وي وبالحقيقة سومال لان ساسي سوكو دوبانتي ساسي مدو تاي ساسي ودي دقال جليسا ساسي رونتو ودي اوكتاي شعبي جدا وحن لاي ميريا هلا قدا يعقدد حماها عيدا اسقبائلين تا محان كوراي اسريرين تا ما انت الدلكو حقيليا دقال هلو ديار جروب الدفاع عيسى سومالي لان هنوراتو داد كيدا إلا هاي فهم سيو
إلهي قلوبتو دهي سوو جيديو قول إيو قبنمو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.